garoonka wandamid robolajaano ayaa indhaha ku sii jeedan galab sooxada, halkaasoo isku haleeli doonaan labada kooxood ee magaalada Madrid degaha ee Atletico iyo Real Madrid. Hoggaanka kooxda haysa ee horyaalka Isbaanishka Atletico ayaana soo dhaweyn doonta kooxda ay xifaaltamaan ee Real Madrid, waxaana halkaasi ka dhici doonaa kulan xasaasi ah isbedelaba ku keeni karaya miiska kala sareynta horyaalka Isbaanishka ee La Liga. Atletico Madrid hoggaanka iyada ayaana laba dhibcood waxay ka sarreysa kooxda kubadda cagta Barcelona oo habeenkii xalay ahayd oo Osasuna labi eber ay kaga soo adkaatay ciyaar ka tirsan horyaalka Isbaanishka. Los Rojiblancos ayaa xil ciyaareedkan wacdada ka dhigaysa horyaalka La Liga 24 kulan oo ay dhiishay, waxa ay guuleysatay 18 ka mid ah 4 barbaro, laba ciyaarood oo keliya ayaa laga badiyey, waxayna haysataa 38 dhibcood oo horyaalka. Pablo Diego Simeone ayaana ku riyoonaya in kooxda xil ciyaareedkan u qaado horyaalkeedii 19aad ee La Liga hayo markiisii labaad intii uu tababare u ahaa, iyadoo xil ciyaareedka 2013-14 ay ku guuleysatay horyaalka. Atletico ayaa kooxda labaad ee xil ciyaareedkan ugu gool dhalinta badan horyaalka, waxayna dhalisay 47 gool 24 ciyaarood oo ay dhishay, waxaana 16 ka mid ah goolashaasi u saxiixay weeraryahankii hore ee kooxda Liverpool iyo waliba Barcelona Luis Suarez. dhinaca daafacyada Atletico waa kooxda ugu wanaagsan gudaha Isbain, waxaana keliya laga dhaliyay 16 gool halka kooxda Sevilla ay tahay kooxda difaaca ugu wanaagsan ee kusoo xigta kooxdan oo laga dhaliyay 18 gool. Real Madrid ayaa iyaduna dhibaatoonaysay qaybtii hore xil ciyaareedkan, iyadoo ay ku dhawaatay in ay wareega gurubyada Champion League ay isaga harto, sidoo kalena horyaalka quus ayay ka joogtay 10 dhibcood ayaana horyaalka lagaga horeeyey. Laakiin xilli dambe ayay sare u soo kaceen iyagoo guuleystay kulamo muhiim ah 6 ciyaarood ee ugu dambeeyay dhammaan tartamada, oo 5 ka mid ah guuleysteen koor inta aanay toddobaadkii hore barbaro la gelin kooxda kubadda cagta Real Sociedad. dhibaatada ugu weyn ee Real Madrid xilli ciyaareedkan ayaa goolalintoodu aad u yara, taasi oo keentay in waqti horeba lala xidhiidhiyo in ay u dhaqaaqdo saxiixa Erling Brosia Dadman iyo weliba imbaabaha u ciyaara kooxda PSG. labadan kooxood ayaa kulankoodu u yahay mid hadba dhiig lagu daadiyo, kaasoo ah kulanka ugu adag ee derbiga laga ciyaaro horyaalka Spain ee derbi Madrid. labada kooxood 226 ciyaarood ayay tartamadoo dhan ciyaareen, waxaana inta ugu badan ah guulaha haysa kooxda Real Madrid 212 ciyaarood ayayna Real adkaatay, halka Atletico Madrid ay heshay 16 kulan, inta kalena waxa ay galeen barbaro. Los Blancos ayaa sidoo kale guuleysatay 98 jeer 176 ciyaarood ee horyaalka La Liga, oo ay Atletico iska hor yimaadeen halka kooxda garoonkeeda joogta ay 39 kulan garaacday Real. laakiin labada ciyaarood ee ugu dambeeya ay iska hor yimaadeen waxa guuleysay Real, iyada oo kulankoodii hore wax ciyaareedkan oo bishii December ka dhacay garoonka Alfredo Di Stéfano ay 2 eber guushay ku raacday kooxda Real Madrid. Atletico wax guula horyaalka kama helin kooxda Real tan iyo bishii February 2017, markaasoo ay 1 eber ku badisay ciyaar ka dhacday garoonka Santiago Bernabeu. kulankan waxa uu soo dhici doonaa 16:15 daqiiqo ee geeska Afrika, garoonka Wanda Metropolitano, ayaana Real ay marchi ku noqon doonta. wararka ugu dambeeya labada kooxoodna Atletico waxaa la filayaa in uu ka maqnaado Jimenez dhaawac muruqa qaba, laakiin inta kale taam ayay kulankani u yihiin. Trippier ayaa sidoo kale u soo laabtay kooxdiisa kadib 10 isbuuc uu ganaax kaga maqnaa, waxaana la filayaa inuu dhinaca midiga uu kusoo bilowdo. dhinaca kalena Real dhaawaco dirsina ayay qabtaa, halkaas waxaana laga yaabaa xulashada Zidane in ay noqoto mid halis ku ah ciyaartan inay guul ay ka hesho. waxaa ka maqnaa Real ay dhinacaas Mariano Diaz, Dani Carvajal, Sergio Ramos, laakiin waxa u soo noqday Karim Benzema. ciyaartan waxaa taamu noqon karaya Real Madrid oo u soo noqday Valverde, Marcelo iyo Rodrigo, Zidane laga yaabo in uu xulashadiisu caawa mid wacan ay noqoto. saxbedel ayaana laga filayaa Zinedine Zidane, waxaana suurtagal ah inuu ka ciyaaro 4 qad dhexaah Cruz, Casemiro, Moric iyo Valverde oo in ay isgarabsadaan ciyaartan, halka Vinicius iyo Benzema afka hore macquul tahay inuu dhirsiyo Zinedine. macquulka naqan karaya shaxahooda ee labada kooxood waxaase la saadaalinayaa Zinedine inuu la soo shartagi karayo shaxdiisa koowaad ee goolka uu kusoo bilaaban karayo Carlos Vazquez, Nacho, Varane, Mendy, Moric, Casemiro, Cruz, Valverde iyo Benzema iyo Vinicius oo labada afkoor inay noqdaan macquul ay tahay. Atleticona
Pablo Diego Simeone Oblak ayuu goolka u soo xulan karaya Zavic Avliba Hemos Trabia Laurent Koukessal Kraska Flex iyo Luis Suarez adaba daawada ma kula tahay caawa in Zidane oo darsan ciyaartoy ka maqan libinta uu ka soo heli karayo guriga kooxda Atletico mise Atletico ayaa laba cad ka kala dhigi karta kooxda kubadda cagta Los Blancos ee Real Madrid.